هيدا الحياد إسلامي فونديشن أو أنت بدن كاش غيسا تأكل أنت دنك بنادي النمدة أيوة حي ديق بيا وكلا درتي ديق ما ذا يبارها بهسني كتر أنا كتر سن قبل خني سرار ديق بن بيا الله كلا دري اللي بتشه كلا ديق أنا كسرار سوي كذا يد ديق ما ذا كل ورو مجال ذا عينا با أيوة حي مناسبة لو كلا دري أي بيدها نبيها هذا لك الدواء كسر كذي مسؤولين تكلا الدواء هيدا الحياد إسلامي فونديشن halkan hadda aanu joognaa waxa weeyaan gobolka Saraar magaalada Xadiisa Caynaba taasoo hay'adda Al-Hayaad Islamic Foundation ay ka fulinayso biyo dhaamis ama gargaar marka waxa weeyaan biyo oo aanu ka bilaabayno dhamaan gobolka Saraar iyo degmooyinkiisa insha Allah ta'ala oo hadda bilowgeedii aynu taaganahay halkan oo kaliyana ma aha gobolada marka Togdheer iyo gobolada marka waxa weeyaan ku hareereysan intaba hawsha marka hay'addu si marka sidan oo kalaabo marka uga bilowday waxa hadda aanu soo gaarsiinay gobolka Saraar 4 booyadood oo ah qaybti ugu horeysay ee gobolka Saraar magaalada Caynabo hay'adda Al-Hayaad Islamic Foundation ayaa waxay tahay runtii hay'ad ka shaqayn jirtay ee gobolada dalka Soomaaliland in ninka booyadii uu horeeyay ayaa halkan ka fulay insha Allah ta'ala waa kuwa aragta waa dhaasan yihiin 4 booyadood insha Allah ta'ala sidii guddoomiyaha hay'addu sheegay ayaa maanta ka bilowday dhinaca wardad lafteeda way ka bilowdeen insha Allah ta'ala dee waxaynu rajaynaynaa ilaahay subxaana wa ta'ala inuu safarka dhib yareeyo ummadana ilaahay subxaana wa ta'ala baraka u geliyo biyaha sidoo kale suduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saraar Cabdullaahi Maxamed Warsame iyo maayir ku xigeenka degmada Caynaba oo yiid la ducale ayaa ka mahadnaqay deeqda biyaha ee hay'adda Al-Hayaad Islamic Foundation ay soo gaarsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka marka labaad hay'addan Al-Hayaad waxa sidaa uu sheegay maayir ku xigeenka ama iyagu ay sheegeen dadka ay soo gaarsiisay biyaha waxaan baabdan qabti wursay waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo hay'ad badan baa jira oo ka shaqeeya gobolka gaar ahaan qaybta biyaha inta badan ay raaxaan u shaqeynaa gobolka Saraar ama qaybta biyaha ka qorannahay lama arko maanta waa maalintii loo baahnaa cid kasta oo gobolkan maanta oran jirtay gobolkaas aan ku shaqeynaa wax ka qabanaa maanta waa nooga baahan halkan afarta booyada ay keentay hay'adda Al-Hayaad Islamic Foundation oo wax badan ka qabatay wadankan oo ay badan hala gurmadkeeyeen ay ka mid yihiin iyo abaaraha ay ka mid yihiin masaajidada oo wax badan ka qabatay aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay khayraad siiyo kuwa keenay iyo had kuwa soo dhiibay ugu dambeyntiina bara saabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa qeyradhan ballaaran ka muujiyay abaaraha iyo biyaraanta baahsan ka jirta deegaamada gobolkani Saraar wuxuuna sheegay in deeqda biyaha ah ee hay'adda Al-Hayaad Islamic Foundation soo gaarsiisay ay tahay mid nafta ku sii qabanaysa dad badan oo ay biyaraani ku haystay deegaamada gobolkani Saraar sida loo sheegay waa biyo ugu horreeyay ee hay'addaas Al-Hayaad ay soo nasoo gaarsiisay hawlo badan oo horena halkan way ka qabatay halkan hadaan yeeriyo inta maanta baxayse dhaqaaq gawaarada waa istaareen yihiin waa goblay waa xaarka meesha la yiraa iyo hogod iyo farta lagu doox iyo ulasan iyo injirka meel la yiraa meelo dadku ku soo urureen amba ay ku soo qaxeena iyo hoolka meel la yiraa iyadana waxa loo baahan yahay gurmad qaran baa loo baahan yahay boqolaal jeerna waanu ka hadalay maantana waxay maraysaa meel adag bay maraysaa midiyaha waa daawateen cid kasta oo naxaysa waa awood ka xoog badan xataa dowladnimadeenna waa awood ka xoog badan waxaan leeyahay qoladii muxuu ahaa gurmadka abaaraha ee qaranku way shaqaynayaan guddidii meel walba way mareen wixii aanu sheegaynay way arkeen maanta wax qarsoon oo aanu leenahay waxba qarsooni ma jiraan waa gurmad un waxa loo baahan yahay degdeg jaamac boodacde tv-ga qaranka Soomaaliland